magaalada buurha kaba ee gobolka bayna wali waxaa ka jira dugsiyada quraanka ee lagu dhigto looxyada kuwaas oo hadda inta badan aanay ka jirin magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya wariyaha RTN TV Hussein Geesey oo booqday magaalada buurha kaba ayaa warbixin ka diyaariyay dugsiyada quraanka ee looxyada lagu dhigto ee wali ka jira magaalada buurha kaba waxay xifdinayaan quraanka kariimka si ay ugu barbaaraan diinta islaamka dugsigan ayaa wax lagu dhigtaa loox oo dad badan ay quraanka ku soo barteen way yartahay dugsi quraan oo hadda loox lagu dhigto marka laga reebo beeraha baadiyaha ah degmada buurha kaba waxay dib u xusuusanaysaa dhaqamadii hore ee lagu baran jiray quraanka kariimka sawaxanka iyo aqrinta caruurta yaryar waxay dib u xusuusanaysaa dad badan oo looxa ku soo waxbartay telefishinka RTN ayaa xilliyada fasax aan ahayn booqday dugsigan si uu wax badan uga ogaado waxbarashada dugsiyada quraanka kariimka ee hadda jira mid ka mid a caruurtan ayaa ka codsaday in uu ii aqriyo mid ka mid a suuradihii uu soo bartay dugsigan oo horey u ahaa dhismihiisa mid cooshado ka samaysan waxaa dhexda xirtay dugsigan dhallinyaro ku nool dalka dibadiisa mid ka mid a macalimiinta dugsiga dhiga ayaa iiga waramay dareenkiisa iyaalka oo roobta man dharkana qubaay dugsigii iyo dugsiga fayla macala oo maasha allah inin dhisan khayr allahasi ilaahay intii ardi hasa dagaysateena ilaahay xasanaad allah ka sii daawad yaal sidaad arkaysaan waxaa soo booqanay mid ka mid a malcamadaha ku yaala degmada buurha kaba ee ka tirsan gobolka bay waxaana aad arkaysaan caruur yaryar oo akrinaysa qur-aanka kariimka qur-aan ma ka jirta ya fusila aad ka jirta aqriba hadalay bilaabatay maa gabadhan yar waxay dhaqaysaa casharkii ay soo baratay waxay horey ugu sii socotaa barashada qur-aanka kariimka kuwani waa caruur yaryar oo min hal mar soo dhammeeyey qur-aanka kariimka hadda waxay ku jiraan qaybtii labaad ee naqtiinka aad ayay u xifdinayaan qur-aanka kariimka dhanka kale kama marna gabdho yaryar oo kaalin sare ka qaatay qur-aanka kariimka waxay taasi sababtay dadaalkooda ku aadan in waxbarashadooda ay xoojiyaan الزانية والزاني فجلد كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم ما جرتو ترتم الله قبتو عرورة حفظي قرآنك كريمك يوغلبا dadku dhiirigeliya in caruurtan ay horey ugu dhiiradaan diinta islaamka Xuseen Cali Geesey RTN Baydhabo